ومشروع وين ومهمة يسير الرسول لو بهاي هاي وعن كفر حسن عيطا سو هاي دوت ومسار دوت وكلا تتول وكسو قد كلا أما مشروع على المسائل وحا عن إذن كبور رينيا إن الرسول مهمة دولي هاي خاصة القرضة كوالتي كنترول كنتظة تعال تبدأ إنه قبل gudaha waxa looga baahay sidii uu wasiirku u sheegay inay xoolaheena iyo beerahaena iyo inagu aynu ku tacalno oo laga shaqeeyo biyo nadiif ah beerihii laga shaqeeyo aynu wax soo saarkii aynu muhiimadda saarro waxaanu badideennu waxaanu ku wada korray ama ku wada dhaalanay miya markaas meel dhakhtar aan qof ku dhaal dawooyin iyo magaalo aan jiri jirin nafqan waynu haysan jiray markaa waxaas waxay ahayd xoolaheenna iyo maxay tahay bay-adeena miyiga hadda waanu simunaag labadii oo laysku darsaday inaynu labadiiba sare u qaado waxaa loo baahan yahay inaynu hay-adaha ku shaqada iyo wasaaradaha iyo ganacsada iyo intii uu sheegayay maxamed inay intaas isku wada xanto oo waa crash cutting hayso mashruuca oo cid walba dad badan ay isugu imanayaan marka in ahmiyadda uu leeyahay rusiyo baan ku dardaarmayaa waxaan sida loo wada lacada aad iyo aad baan muqtanac u nahay in laga sii dadaalkaan sii kordhiyo inaynu waqtiyada aynu isu qabanno ama qoro walba meesha ay ku leedahay inay runtii ka dadaasho waa la dadaalayaa in laga sii kordhiyo baanu dardaarmayaa. Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah. Alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bille ah.